madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka todobaadlaha ah ee tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlayay dardargelinta howlaha dowladda federaalka soomaaliya. shirkan ayaa waxaa looga hadlayay howlaha iyo sidoo kale halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya, taliyaasha ciidanka qalabka sida hay-adaha amniga gobolka ayaa ka qayb galay kulankan. madaxweyne farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta in markaasi lagula xisaabtamayo fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare kheyre in markaasi ay ku dhammaystiraan sanadkan 2019. tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah 4 tubood ee qaranka ee lagu saleeyay barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegyadooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhammaystirka qorshaha kala guurka ee ciidanka qaranka ay kula wareegayaan amniga dalka iyo sidoo kale hagaajinta hanaanka cadaaladda ee dalka Soomaaliya.